بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وضيع الملك تبات جوكتين كسو دواد وروحي دالكا ايو دي بدبا نقسو قاري قطب دا قمه مسني وركنا عاوات قلسو عندون تينا وحاكم دا مدحوينها جمهوري دا يا ما تدقاجي مشروع سو ساركا تمرتا جو ترميقا لغا هيرقشي ديك مدح لغا عصار ويتاريس واريز الوزاريهي هوري دالكا بورتقيسكا يا كوكوليستي دور شدي xaqiiqaha guud ee qaramada midoobay qodobada iyo qodobo kale ayaa warka ku daawanaysan imikana ku soo dhawaada warkii oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Giilaa ayaa maanta si rasmi ah u dhaqaajiyay mashruuca soo saarka tamarta geothermiga qaybtiisa u horeysa ee qodida ceelasha laga soo saarayo kaawigaasi laga dhalinayo uumiga hoostiisa dhulka ku jira mashruucaas isaga oo qiimo weyn ugu fadhiya xukuumadda waxa laga dhaqaajiyay degmada Lagcasaal waxaana si hubaal ah uga qayb qaadanaya isticmaalka tamarta aan qashinka lahayn taasi oo suuragelinaysa horumar baaxad leh Maka Cabdi ayaa ka warramaysa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Giile oo ay weelinayso marwada koobaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayb ayaa gudoomiyay munaasabada lagu dhaqaajinayay barnaamijka ceelasha soo saarka uumiga dhulka hoostiisa ee geothermiga ee laga dhalinayo korontada kolkii uu halkaasi soo gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Giile oo halkaasi si dheer ugu soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qaadir Kaamil Maxamed wasiirka tamarta iyo kharaadka dabiiciga Dr. Yasiin Xuseen Nguur waxa munaasabadaasi iyaguna u joogay xubnaha xukuumadda iyo mas'uuliyiin kala duwan jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay ku joogtaa dhabaha sidii ay u noqon lahayd dalka ugu horeeya ee Afrika ee isticmaala boqolkiiba boqol tamarta cagaaran iyadoo maanta degmada Lagcasaal si rasmi ah looga dhaqaajinayay barnaamijka lagu hirgelinayo ceelasha soo saarka uumiga kulul ee dhulka hoostiisa ee loo yaqaano geothermic kuwaasi oo laga sameynayo deegaanka Galaale Gooma oo ka ag dhow degmada Lagcasaal. أقسم حفيز كجيبوتي هرمرنتا تمرتا جو ترميجا دكتور قياد موسى وهالكاسي كهالي وحاوكا ورمي فايدة دلقو سوغي تمرتا وهرسادو نقوني سيبوريا وود دقالا وسوغن ودامان دلقو دانو كهلا وحانو يوري أقسمه l'arrivée au pouvoir de notre président de la République son excellence Ismaaciil Cumar Giile tani iyo markii uu qabtay hoggaanka dalkeena madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Giile waxa uu ku dhaqaaqay hirgelinta qorshaha horumarinta uumiga kulul ee dhulka hoostiisa isagoo dadaal weyn u galay kamari dhalinta mashruucaasi uu siiyay ahamiyad gaar ah si dalkeenu uga faa'iideysan lahaa khayraadkiisa taasoo maanta tusaale u ah in jamhuuriyadda Jabuuti ay noqoto waddanka kaliya ee Afrikaanka ay boqolkiiba boqol isticmaali doona tamarta nadiifta ah barnaamijkani oo maanta marihiisa aan arkayna buu yiri waa indhisaha madaxweynaha jamhuuriyadda kaasi oo boqolkiiba boqol maareyntiisa iyo maalgelintiisa ba iska leedahay jamhuuriyadda Jabuuti waxaana hawlaha qoditaanka ceelashaasi si buuxda uga hawlgalaya buu yiri shirkadaha maxalliga ah kadib daraasad badan oo lagu sameeyay goobtaasi Lagcasaal waxaa lagu ogaaday in boqolkiiba sagaashan ka jiritaanka tamarta geothermic
دون ترمي قاب تجرالي قوما سدوا كل معلومات كلي حقيقينا سبوا يري جريتان كتمر كجريتان كتمر تاسي برتما هاي وقيقة ديجان كاسي برنامج كاسي عيالشة اللقصة صار يا تمر تنظيفة يا بحوس صورت جلنا يا بوري جمهورية جبرتي هندسية إجا أو عين مستقبل كدو إن مستقبل كدو لقو تلاجرو مال مرينتا حرون صو صار تا تمر تا أوميغا كل الكادول كوستي سيجو ترميغا لو قانو إن أي كسو بحضو إن كبضان أفرتان إلا يكتن ميغاوات وزيركا مدحتو يدا وقال بسنا مالقاشيغا علي جيلا وبكر أو سونا الكاسي كهدلي وحا وكورمي الددال كحكومة دوايو قشي هيرجلينتا مشروع عن أوقيمة وين وغفريا دالكا إيو دادكا انتبا ناصر عمر ينسو جيديني Depuis très longtemps, l'énergie géothermique est représenté comme un potentiel, une grande disponibilité, mais inaccessible. Waxaan ogeyn in dalkeenu tamarta geothermiga uu hodan ku yahay, balse waxa ay ahayd awoodda soo saarka oo aanu gaarin. Waxa la sheegi jiray caqabado fara badan oo lala xiriirinayay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, maaliyadda iyo xagga cilmiga sayniska. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu yahay shaqsiga ay ka go'an tahay in dalkeenu uu gaaro madaxbannaani tamareed oo ah salka horumarka dhaqaalaha ee dalkeenu uu higsanayo. Mas'uuliyadda ugu weyn ee ina saaran ayaa waxa ay tahay in bulshada dalkeenu oo dhan ay hesho koronto jaban oo kor u qaada waaxda warshadaynta iyo soo saarka oo korontadu ay qiimo weyn ugu fadhido. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay ku tallaabsatay siyaasadda istaraatiijiyadeysan oo hor u dhiga tamarta nadiifta ah ee dalkeenu uu leeyahay ee kala ah geothermiga, tamarta dabaysha laga dhaliyo iyo takaawiga cadceedda. Taasina waxa ay tahay rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda oo ay ka go'an tahay hirgelinta tamartaasi geothermiga oo dalbaysa maaliyad fara badan. Waxaanu la kaashanay saaxiibadeena shirkadaha dunida iyo dalalka saaxiibka aanu nahay, waxaana mashruucani uu qayb ka yahay aragtida 2035 ee jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudan Ismaaciil Umar Gelle oo isaguna halkaasii ka hadlay waxa uu sheegay ahamiyadda muqawin leh oo ugu fadhiyo dhaqaalaha dalka in la helo tamar bila khashin ah, isagoo taasiyo ah geothermiga oo ilaahay dalkeena uu ku manaystay waxa uu hoosta ka xariiqay in dadaal baaxad leh loo galay si mashruucaasi uu miro dhalo. Madaxweynuhu waxa uu wasaasan mashruucan sidii uu idinku macneynayay goortii dhaweeyd Dr. Qayaad يا وزيرك يا علي صدّن سنادود يان دبس عنا برنامج كاس صدّن سنو أو رفادة صدّن سنادود أو هذا الحين يحور كل ما دين هذا الحين تهرتا هل كابل ليدين وحابل ليدين وحابل سمين كريسان وحابل سمين كريسان لأنه هو علي قعدت تقول كان قليني وحن أرقني إن سدو شاقي دكتور قيادو إلى شنكل أوميغا وات أو كورانا لغسو ساري كريو أوميغا جيو تغمي صدون سندوت كهر بانك مونديال كايا أرنكا قلي kolkii lacagtii meesha la noogu talagalay oo dhan lagu dhameeyey dabadeed waxaa la yidhi alaabtiinan way cusbo badan tahay, wax ka suurubayay ma jiro baa la nidhi. Marka beri dhaweyd baan haddana dib u fikirnay, waxaan nidhi waxa ay leeyihiin inaan beenaynaan u baahanna, si aan u beenayna dadkeygii inaan helnaan u baahanna, dadkeeguna inay ku weynna noqdaan baa loo baahan yahay. Aqoontooda inaad sare loo qaado, in xoolo waxay u baahan yihiin la siiyo, in qalabka aan u doonayno een wax ku samaynayna een ku tusayno hortaba inaan waxani ay jiro, in wixii siina alaabtiisii iyo xooggiisii iyo tamartiisii laga soo saari karayana inaan tusno ayay ahayd. Maanta ayaan dee xafladdan u samaynay inaan nidhaahno biraha halkaa yaalla, tacaylka lagu qoday iyo kuwa la socda oo dhan, dadka wax ka shaqeeyey, xoolaha galay oo dhan, dhammaantood inay ku weyn yihiin inaan sheegno.
حوجنا إن كوسوسارنا إن شغنا أيان دوننا وحن دوننا إن توسنا إن تمرتي أي تالله هالكني أو كا قرهتي أفر ليه عيل بالله قضي بريجا صدنا سنة كور ليه ده بوال حنا إن ديبو فرنو إن كوسوسارنا ميد وليبا شن إلى طبعا إن كوسوسارنا iyo wax ka sareeyo oo aan isku geyno talaabadii u horeysay ee wadani ahayd ee aan geothermiga ka faa'iideysigiisa aan ku talaabsanay inaan ka dhigno oo curad inay noqotaan doonayna gubadka sare ama gubadka waqooyiga gubad noor la yiraahdo وحي دراسات أبهنا إذا دن وانو دمائني تم بي كحي دون تاهيادونا وحي عسل في عالي ميلي لحظو قالو أكتنانا إيادنا إن أن رقبان مونديال كان تصنو إن وحي كشي كين جرين العكتي هر إدين كي ولي أن بحنو أي بين أهيدنا إن تصان باندونين إيادنا guud ahaan wixii tamar dalkeennu oo geothermiga weyn halkan weyn laakiin tii geothermiga kale oo ballaadhan oo waddanka intiisa badan jirana waa jiraan awbuq markaad kaga soo qabato tajoore ku xijisiiso dakhil tagto maxaa ku dhahdaa gaalaafi aad joogto xalli aad tagto ilaa khoor cambaado in meeshii la turqaaba laga helayo ay yaraato ha badnaato laakiin uumigaasi inuu jiro ayay ragga culimmadu ay sheegaysaa oo ay haysaa wathaaiqeygii oo dhan ay haysaa inaan dee wixii nagaga baxyay ha nagaga baxee inaan hawshaasi wanaagsan aan u galno ayaan doonaynaa waana guulaysanaynaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gille ayaa dhaqaajiyey mashruucaasi oo idil ahaantii xukuumadda jamhuuriyadda jabuuti ay maalgelisay iyada oo farsamo ka helaysa shirkad laga leeyahay dalka turkiga maka cabdi oo ka mid ahayd wariyayaashii saaka lagacsal tegay ayaa ka waramaysa daawadayaal waxaan ku sugannahay degmadani lagcasaal halkani oo ay ka socoto munaasibadda lagu dhaqaajiyay ceelkii ugu horreeyay ee soo saarka uumiga dhulka hoostiisa ee laga dhalinayo korontadaasi oo geothermiga ah ama uumiga dhulka hoostiisa laga soo saarayo ayaa waxa uu guud ahaan isbeddel weyn uu ku keeni doonaa koronto dhimista madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku tala jiro in korontada shacbiga jamhuuriyadda jabuuti uu hoos u dhigo iyo guud ahaan nolosha dadweynaha munaasibadaasina waxaa guddoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gille barnaamijkaasi ceelasha maarinteeda iyo maalgelinteeda waxaa iskale xukuumadda jamhuuriyadda jabuuti iyadoo la kaashatay shirkad laga leeyahay dalka turkiga oo iyadu fulin doonta hirgelinta 3 ceel oo laga sameynayo goobtaasi galaale goma barnaamijkaasi isaga ah waxa uu suuro gelinayaa xaqiijinta in si sahlan looga faa'iidaysan karo khayraadka uumigaasi kulul iyadoo mustaqbalka dhow lagu tala jiro meelmarinta xarun soo saarta tamarta laga dhalinayo uumiga kulul in ka badan 5,000 oo megawatt tan iyo markii uu qabtay hoggaanka dalka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gille waxa uu ku dhaqaaqay hirgelinta qorshaha horumarinta uumiga kulul ee dhulka hoostiisa isagoo dadaal weyn u galay kamina dhalinta mashruucaasi waxa uu siiyey ahmiyad ballaadhan dalkeena oo sidii uga faa'iidaysan lahaa khayraadkiisa waxaana uu aasaasay hay-ad gaar u ah maaraynta mashruucaasi horumarka ee tamartaasi laga dhalinayo uumiga dhulka hoostiisa oo deeg waxaana dhowaanta jabuuti ay ka mid noqotay isbahaysiga caalamiga ee ku bahoobay horumarinta uumiga kulul ee dhulka hoostiisa waxaana ka mid ah wadamo badan oo caalamka ku yaal iyo kuwa gobolkani aan ku noolnahay ee sida wadamada kenya iyo ethoobiya gabagabadii munaasabadaasi madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gille oo aan ka wareysanay faa'iidada dalka
waxa uu sheegay in dhaqaalo sugan uu dalka uu faa'iido ugu leeyahay tamartaasi geothermiga waxaana hadaladiis ka mid madaxweynaha badan dhaqaalaha wadanka sare buu u qaadayaa maalgashayaasha wuxuu siinayaa raqbad cusub wuxuu u ogolaanayaa inay kooraan jaban oonan kala go' lahayn maxaa yeelay kooraanada cusub ee la sheegayay cadceed iyo dabaylba midna habeenkii buu socdaa midna maalintii yani habeen iyo maalin iyo intii dunidu jirtaba uu soconaya oo male kala joojis ma leh sidaa daraaddeed buu ugu qiimo badan yahay uguna raasamaal wanaagsan yahay sidaa daraaddeed kooraankana hoos buu u dhacayaa dee kooraan joogto ana waa la helaya annagu wixii itaalkeenna ah dadkeenna inaan horta waxbarno hortaba inaan waxbarno oo qofka shisheeyaha ah aan wax ka baranno kabacdina inaan wixii ilaahay meeshan dhigay inaan la soo baxno kabacdina inaan dhaqaalaheenna aan curcur u yeelno waaka saddexdaa wasiirka tamarta qaalbisan kheyraadka dabiiciga doctor yaasiin xuseen buux oo isagunaan wareysi la yeelanay waxa uu ka warramay ahamiyadda mashruucani uu u leeyahay jamhuuriyadda jabuuti waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay dadaal weyn ay u gashay hirgelintiisa waxaanu wallahi horta waa farxad aad u weyn maanta waddankeennu baahi koronto ay jirto oo la wada ogyahay ay baahidiina kolba sii kordhayso oo ay mashruucyadii badatay marka mashruucyadaasina waxay u baahayin koronto u baahayin joogto ah korontadaasina maanta waxaan haysanaa fursaddii ugu horreysay ee madaxweynaheena siyaasaddiisa uu ugu weyneed u sameeyey maanta waxa weyn waa geothermigii intaasoo sunna aan ku daalnay inaan maanta tii ugu horreysay dhagax ugu horreeyay iyo qodotaanka ugu horreeyay maanta aan bilownay markaasi ay fursaddii ugu horreysay ay noo tahay dee wixii kale ku dawa xigana waan haddaan daba wadaynaa xukuumadda maalgelisay waa laba bahlood oo yaan foresto qoda yaan leenahay tani waa tii ugu horreyso waa qayb ayna siisay qolada turkiga ayna siisay oo mucaawinaa mid kale anakaan iibsanay marka waxa weyn waa boqolkiiba boqol maalgelin maanta dowladdana ay samayso qaybo kale oo ceelashan geothermiga ayaa iyagana deegaankan laga wadaa soomaaha markaad eegtid jabuuti waxa weyn meesha mataqaanaa kuru terestigu amboolete maaragtay dhuku uu aad u yar yahay weeyaan markaasi waxaa la gaadhi karaa si dhib yar biyaha kulul baa la gaadhi karaa oo si dhib yar baa loo heli karaa jabuuti oo dhan say u dhan tahay waxay ku fadhilaa geothermiga waddan nalamida adduunka ma jiro nasiibka aan leenahay sidoo kale nasiib ayaa adigana ku taanu malaynaya maadaama adigoo maanta wasiira soddon sano kadib hawshana lagu jiray arrintan la dhaqaajiyo bal arrintan waa farxad weyn weeyaan waa siyaasadda madaxweynuhu siyaasadda madaxweynuhuna waa horseedkiisii weeyaan taana maanta waxay la sintay inaan aniguna hirgeliyo oo sideedii aanu qabto oo si fiican aanu qabto oo say wixii oo dhan u wada hirgeli lahayn waayo waxa weeye inta kale mid baa naga maqan ta kale waa inaan ogaano dowlad iyo xukuumad keligeed waxma qabato haddayna bulsho weyntu aynu garab socon doon gacantaasina waa inaan gacmahaas qabsanno si wixii mashruucii ay noogu wada hirgeli lahaa saasaan leahay wasaaradda waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha ayaa shalay ee dugsiyada degmada balbala ka dhaqaajisay toddobaadka qaran ee macalinka waxaana shalay oo bisha ay ku beegneyd shan sida dunida inteeda kale laga xusayay xuska maalinta caalamiga ah ee baraha xogeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha cabdalla maxamed maxyuub ay weheliyaan weftiyo ballaaran oo ka socota wasaaradda waxbarashada ayaa booqasho karmeer ah ku gaadhay dugsiyada waxbarasho sida college de vigizawa dugsiga blabala toban iyo doogley si ay u soo indhaindheeyaan hanaanka xuska toddobaadkani ee baraha ujeedada weyn ayaa ah wacyigelin in laga wacyigeliyo ardayda iyo dadweynaha ahamiyadda iyo dowrka macalinku kaga jiro waxbarashada iyadoo maalinta shanta bishani madaxweynaha jamhuuriyadda uu munaasabad ballaaran ku qabani doono guriga ummadda kaasi oo lagu talagalay xuska maalinta baraha hadal uu ka jeediyey munaasabadda dhaqaajinta xuska toddobaadka baraha xogeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha waxa uu hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey dhammaan barayaasha dalka waxa uu yidhi anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan waxaan halkan doonayaa inaan hambalyo kaliya laaba uga diro dhammaan macalimiinta caasimadda iyo gobollada ka howlgala kuwaasi oo idilahaantood u rajaynaya xus wanaagsan iyo ciid wacan xuska toddobaadka macalinka waxaan uga golleyn lahay in bulshada aan ku baraarujinno ahamiyadda iyo doorka lama huraanka ee macalinku kaga jiro guud ahaan horumarka dalka iyo dadka intaba ayuu yidhi
أقول كرر شيء كسب سن حقوق الإنسان كي يمامل كجرسور كا هي ساكا كقب سمي هدل كا كاسياس وحسوق من قابي حفيز كهر كقبل إيجود جسريح حقوق الإنسان كا وقرب كه لي حياة دل كو قابل سن كبعين تحقوق الإنسان كا إنسان ديش يوزارة جرسور كا وحلاقو تلاقى لي قريقة ندى حر إلى ليعشا يو ماجستراد يدا جدد وجو إن يا كرنتي حجنت أقانت شقارها جرسور كا أقام كرورسيغان وحاو سعوني مدلة باما الماضة سيدا سوحا شاقي قدوميها قدقا قران إيه حوق الإنسان وحوستك حريقي أهمية دا كل ما أقام كرورسيغان وصورة قلين يبوري إنا إيكا كرورسادان أقام تكب عينتا حقوق دا بني آدميغا إيو أغالك حرارك عالمك وزارة عافيماتك أيالي وحو قال بصندا يعترك قلبك بيو ميديكالك وحين أي كتالة دخترك وين إي بلتي وحذن يهوشيدو أي تاي مارين تاوناكسن إي كؤادن دا يعترك قلبك بيو ميديكالك أي لاد هاي دمان أي ليهين دمان حافيسة دا أديغا عافيمات وحين أي ككو بيهين طبان فرسما يقانو أو طوبر كوقا تاي مارين تا دا يعترك كاسيو أي ككو بيهين أفر أنجرنير أورير جبوتيا يوكو أودا شيد دالك كوبا كوحداني وقالبي صندا يعترك قلب كاني عاف ماديادا ايا لغوحو جنيا دخاتيرتا رير كوبا يدوان تاني ايسو غاري ادالكا دا يعترتكاني قلبكا بيوميتيكالكا ايا ميد ادوغو مهيمسان واحدا عاف مادكا تاسو اي لحرورو شاقين تا جوكتدا اهي قلبكا سي عاف ماديادا دخترك سيوبا هدولو يهيوان حلقا كدرنا ان امي كان واحا نقوزو زيادي سدح انجنيير او محايدة كوبايا سيفا عبا نوعاويان خاصتاً وحويان إمك قلب فربضنا ومحايدة كل كهراء إم في دي يا دبو كعي وحويان يكون نجع حويان. هن أردو شقده وسيدون وحويان شقده سانو قبل جرني نظام كيا دي برنامج كسيدون بوس على لكن يكو دي إكسبرينس يو هاك فرد فربضنا بين بسوس جاديين وخاصة في حاجة إلكترونية يو قلب كمحايدة سمينتو حاجة إلكترونية يا واحد بدنا كفايدة سين. ciidamada jandarmariga ee brigaadka xafadaha 67 ayaa habeenimada xadii aan soo dhaafnay gacanta ku dhigay maaliyadan 7 milyan 430 kun oo franka Djibouti taasii oo la toonsan yahay inay qayb ka tahay lacag laga xaday banka Saba Islamic Bank ee Djibouti kadib waraaqo been abuur ah oo loo isticmaalay ciidamada jandarmariga ayaa sheegay inay gacanta lagu hayo 4 qof oo ku eedaysan inay ku lug leeyihiin lacagta laga xaday banka Saba Islamic Bank oo idan London sida uu sheegay agaasimka banku 13 milyan 915 kun ciidamadu waxay sheegeen oo kale in 4 qof maanta oo khamiis ahayd la horgeeyay xeer ilaaliyaha jamhuuriyadda si ay uga jawaabaan falkaasi lagu eedeeyay qodobada warka caalamka aniga helana waxaa kamid ah ra'iisul wasaaraha hore ee dawladda Portugiiska Antonio Guterres ayaa ku guuleystay shaqada xogeyaha guud ee qaramada midoobay kadib markii uu xilkiisu ka dhamaaday Ban Ki-moon maanta khamiis ah golaha ammaanka ayaa si rasmi ah u soo saartay go'aankooga ku aadan arintaasi waxaana la filayaa in Guterres uu shaqadaasi si rasmi ah u qabani doono kooda bisha ee sanadka soo socda waa 2017 ka Guterres oo daadis waa tahay 76 jir ayaa waxa uu soo ururay wasaaradda ka soo hadalkaasi boqtigaas intii u dhaxeysay 1929kii iyo 2002 waxana uu madax ka soo noqday hay'adda qaxootiga ee qaramada midoobay 10 sano waa 2005tii ilaa 2015kii dowladda Ruushka ayaa go'aansatay in dalka Syria ay ka hawlgeliso gantaalo xakimeynaya weerarada cirka waxayna talaabadaasi ay ku soo beegmaysaa kadib kolkii Mareykanku uu ku dhawaaqay inuu hakinayo wadahadaladii la lahaayeen Ruushka kaasoo ku aadana soo afjarida dagaalka sokeeye ee ka jira dalka Syria kaasoo ay ku aadeenayso Moscow inaysan wax talaabadii loo baahnaa ay ka qaadan dagaalka sokeeye ee Syria ayaa saameyn weyn ku yeeshay Isfland isafgarada ka jirta wadamada ugu waaweyn ee dalka. Daawadintaasi waxaa ku idil warbixin dalka iyo dibadda naga soo gaaray insaan warkan mid la mid ah kulmi doono nabadgelyo iyo amaan Allah.